daawa dayaal habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijkii maxaa kuu baxay barnaamijka maxaa kuu baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay caawa barnaamijka maxaa kuu baxay waxaan ku falanqeyn doonaa haddii awoodda laa idmo dabcan warar soo baxaya oo sheegaya in magaalada nairobi wax laga karkarinayo ku aadan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya xamse cabdibare laascaanood muuse biixi iyo weliba garaajaama su-aalo iyo jawaabo kulul bay xilligii ciidda dabcan kasoo yeeray dabcan maxaa laga filan karaa halkaas iyo weliba shir kusoo gabagabooday addis ababa ee saddex geesoodka ahaa bal wax laga filan karo dabcan arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa haddii suuragal tahay habiil cabdi haybe guddoomiyaha xisbiga geeska africa nin culus musharax madaxweyne soo tijaabiyey xoogaa difaac soo galay waa nin oday oo ballaaran dabcan communitiga galbeedka ama waddanka ingiriiska ee magaalada londonna xubin weyn oo firfircoon buu ka yahay bulshada buu arrimo badan ka caawiya habi kusoo dhawo barnaamijka maxaa kuu baxay waa dhowahay duraan waad ku mahadsan tahay barnaamijka ku soo dhaweysay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu habilow marka koowaad ciid wanaagsan marka labaadna waxaan ku leenahay dabcan dareenka shacabka kusoo dhawow dabcan su-aasha koowaad aan ku weydiinahayo waxaa jira warar sheegahayo mooshin la sheegahayo in laga karkarinahayo dabcan magaalada nairobi ee dalka kenya mooshinkaasi ma maqashay maxaad kala socotaa hadalayntiisu 24 saac ugu dambeysa hadda u fara badan tahay bismi illaahi raxmaan iraxiim horta duraan waa ku mahadsan tahay barnaamijkay ku soo dhaweysay mooshinka waa maqlay in dowladda soomaaliya la rabo in khalkhal siyaasadeed dhinacyo badan lagaga furayo iyo in isbeddel loo baahan yahay labadaba way jiraan anigu waa qabaa in ra-iisul wasaaraha la bedelo isbeddel buuraana loo baahan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xaq uu u leeyahay inuu ku adkaysto laakiin baarlamaanku hadday mooshin ka keenaan inuu challenge ku sameeyo anigu kulama taliyeen sababo badan oo jira dartood waddanka dagaala ka socda dhaqaalihii adduunka iyo dagaaladii ruushka iyo ukrain ka socday saameyn weyn bay nagu yeesheen siyaasadda imiga halka xisbi ahna ma anfacayo sababtoo ah waxaa loo baahan yahay isbeddel maadaama xisbigan uu yahay xisbigii talada hayay ninka imika ra-iisul wasaaraha ah inuu noqdo la taliyo oo kale ama nin madaxweyne hawl kale oo kale u qabta laakiin power sharing saxa la sameeyo sababtoo ah iminka power sharing ma laha waddanki powerka waxaa wadaagaya uun hal xisbi siyaasad ahaanna kuma qurxoona haddii la rabo in wax la qabto waxaa loo baahan yahay isbeddel muuqda sanad waa la tijaabiya ra-iisul wasaare hadda may wixii ka bilaabma anigu waxaan soo jeedin lahaa in ra-iisul wasaare ka socda jamhuuriyadda soomaaliya oo ilaa iyo jabuuti ilaa iyo kenya inta xuduudaha ah in xoogga la saaro si siyaasadda soomaaliya u fadhiisatona waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo qaabka ra-iisul wasaarayaasha loo soo magacaabayo ama beel ha lagu baysgareeyo ama deegaan ha lagu baysgareeyo in ay si cadaalada loo soo saaro oo qof wax qaban karo communitiga dalka gudihiisa dad background wax qaban kara kasoo jeeda oo isaguna aqoon leh kartina leh inuu noqdo haddii hal xisbi uu mar walba kasoo baxo ma qurxoona lama qurxoona aniga waa taageeraya mooshinkaas waana jiraa in ra-iisul wasaarayahay warqadda horteena taalo waa warqad official ah oo weliba shabadii waxaa gudaha uga jirta baarlamaanka golaha shacabka iyo waxyaabaha isticmaali jireen baa hoosta uga jira dabcan waxaana ku qoran xildhibaan anigoo ah xildhibaan blablablabla waxaan maaragtay taageerahaya mooshinka laga soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xildhibaanada magacooday waxoodaa lagu qorahaya arrintani waxay soo shaac baxday maalinimadii shalay ahayd taariikhduna waa shalay 2023 maxaa sababi kara ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda dabcan hawshiisii dabcan inkastoo la leeyahay yara waa laga faramaroojiyey haddana si kuuluu ku socdaa si smoothly dowladdii ku socotaa madaxweynuhu shaqadiisii buu haystaa ra-iisul wasaarahuna xukuumaddiisii buu haystaa maxaa sababi kara isle yaasi gadaal ka riixay horta duraan sidaad ka warhaysaba soomaaliya 4.5 ba waxa loo qaybsaday beelo weeye beel walba waxay rabtaa dowladda inay iska dhex aragto awoodda siyaasadeed ee soomaaliyana kuma koobnaan karto oo li keliya madaxweynaha oo hal beel kasoo jeeda
هدي لرابو مركا باور شيرين و تشالنج إن أنا بين سياسيين يسقى قبسي وإنه شراء سفير أي وحلاقة يبصروا مركا رئيس الوزراء و مثلا بلا عقار لكن أودهان يو مارتي باك جراوند كي فور اكزامبل أود السياسيين الصومالية مركا وحكي عن تربوي ورطاء حس الشيخ محمود رئيس الوزراء هذا شوكر وهم مغضانين هب كواهم رئيس الوزراء بوس كيسي بهالي وان تالت وسامي كرين وحلو باهي مكا سوى حقبت مغض الله أركو ودكنا دور شوي فير عن فري إلكشن الله هلو رئيس الوزراء أود له وحاول جري كرا أو أتليس حدو ويرتهاي مدعوينها مارتي حقوق دي ولها موية حقوق دي رئيس الوزراء ولها صودع سكا وشغالي خبكا حتى وحيو موقتا رئيس الوزراء وسيدين وزيرو كليها من هوس فدي حسن رئيس الوزراء ودك شرعي صوماليا أود بدن بوليها لكن أود دي كمان موقت وحمزة أخد دي كمان موقت واي مركا أردت على قصوات دبعا dad badan ba jaaliyada waraaqa telefoonada la isku diray ayaa hadda jaaliyada adiga ka tirsan tahay odayga aad ka tahay galbeedka magaalada London iyo guud ahaan jaaliyada UK ee dad waxa jira Soomaalidu waa dadada shalfudud inta badan waxyaabaha dareen kale waxa si ka yaano jecel yihiin waxay ku leeyihiin madaxweynaha wax imaanaya 4 bisha May magaalada London ee dalka Ingiriis aan dadan waxa arkaysa inay soo qorayaan mudaharaadyo ay leeyihiin Down Street Bangkok mudaharaadeena oo dabcan arintaasii ka jaaliyada han ku soo gaartay haday ku soo gaartay maxaad kala talin lahayd waa maqlay arintaa laakiin aan uma taageersani in xasan sheekh maxamuud lagu mudaharaado sababtoo ah dowlad hal sano jirta oo maartii mudaharaadi qeyla laga hortay waa wax laga fiican yahay anigu weeg waxa weeye xasan sheekh maxamuud hadda si u socoto siyaasadda Soomaaliya si degan ay uga qayb galay transparency iyo وحقبت وبدن متشرو وأغنهاي لكن أكليس هو peaceful transition مكا قيب قاعدة إساق يفرماتش يقول لك لو ريغين ما ملكا مدك لك مو سمين وح political rivalry أو بوق بوق سياسة ديد وددك أي سياسة ديوك سور شيدر مو سمين وغارسي ومدحد الله وغارسر يوكلا يدد حزبية يستور لحن حيري وح مو سمين سياسة دهار أنا قم قبى إن مظاهرات نص بيجو صوت وحكومة دي على كرسي هيد أوف ستيت ومد الصومالية دولن وحن قبى أمريكا إن لا تشهدوا لا لا تريو هذا دن إن مظاهرات لقى قصة بيجو داون ستريت أو بوغل نص بيجو وعند إكرتا تد ودي جروب جارة إن كمان سياسة دي سكوة جهن دجال خلاص عارض وكلا كنا عيابو قبل كسور inu si qaldan ama si aan sidii head of state of Somalia inuu u abaarin laakiin culaysyo kale waxa jira waxyaabo kale ilaalinaya anigu sidaan qabo isbahaysi baa jiray Xasan Sheekh iyo Muuse Bihi iyo gudoomiyaha aqalka sare ka dhahay waxyaabo fara badan oo waxa jira uuna ka gudbi karayn oo isaga caqabado ku ah iyo isagoo ay ku furan tahay dagaal gudaha oo Al-Shabaab iyo soo wan awood u bixda qaala iyo mid siyaasadeed oo challenge ku sameeyo maamulka ka jira Hargeysa aan lahayn anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud in lala taliyo oo talo loo geeyo oo si ixtiraam leh loola hadlo waa ka fiican in mudaharaad lagu sameeyo goosmaha dictator ma aha waa nin la soo doortay doorashadana waa nin si sahlan hadhowta ku wareejin kara wixii siyaasadda difference ah iyo dagaalada ka socda gobolada oo kale iyo wixii la isaga hadhay aan lagu kala duwayo waa arrin kale laakiin aanu mudaharaadka in Xasan lagu hubiyo caalamka la tusay oo Xasan uu yahay nin threat ku ah oo kale dadka shacabka Soomaaliyeed aanu ma qabataas arrintaa waa ogahay anigu siyaasadahan anigu waa ka soo horjeeday Xasan laakiin si nabadgelyo ah oo toosin ah baan qabaa in wax lala baartay loogu soo bandhigo way marka waxaad leedahay waxay ku leeyihiin 5 bisha mudaharaad hal sameeyo madaxweynaha 4 imaanaya marka kajaaliyad ahaan waxaad kula talin lahayd in arintaas bal dib u eegid loo soo sameeyo hadii la yiraahdo maya waa la sameyn kara mudaharaad oo waxaan joognaa wadan dimuqraasi ah oo fikirkaaga aad mudaharaad ku soo gudbi karto
iyadoo dhaleecayn loogu samaynayo waxyaabaha weakness ku leeyahay, laakiin anigu ma qabo in dowladdan Ingiriiska ah iyo Downing Street iyo wadamadaas kamarada maaragtay media caalamka inay daawadaan annagoo madaxweynihii Soomaaliya oo aan duuq ku jirin kursiga uu ku fadhiyo inaan ka horjeyno mudaaraad. Waxaa ka fiican in loo tago oo la hor fadhiisto oo xataa at least hoteelkiisa lagu mudaaraado hadii la rabo si loola kulmo. Aragtidu way adag tahay xasan sheekh, markuu Soomaaliya joogo siyaasiyiinta xitaa xilalka haya way ku adag tahay inay arkaan smaarataala meel walba oo check booyaala. Aad baa maastahaybe, waxaan kula talinaynaa dabcan qoloyinka qabanqaabinahaya ama imaashaha madaxweynaha haddii ay jirto arrintaasi. Kolley waraaqaha way jiraan oo dadka loo qaybinaya, waxaa la leeyahay emailla iyo walaalo lasugu diraya mudaharaadkaas la qabanqaabinaya, laakiin imaashaha madaxweynaha inkastoos marka hore aada loo shaacin, haddana hadday jirto xataa waxaan kula talinaynaa qoloyinka madaxweynaha ee delegateka ka soo horreeya inay la dhiilgarayaan bal dadkaas arrimahaas wada. Aan ka gudubno, waxaan tagaynaa lasaarad. maalintinimadii shalay ahayd oo ciidda Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland ugu hadlay, waanwaan iyo wadahadalba ku baaqay, laakiin haddana hadalkiisa waxaa ku jirtay in muqadas ay tahay xuduudihii Soomaaliland in Soomaaliland ilaaliso. Garaadjaamac seeftuu galka kala baxay, waxa intaan dulqaadan karnana waa dulqaadanay buu yiri. Dabcan wixii rabadaankii ciiddan ka dambeeyana dabcan lasma fiirsan doono. Laba arrimood oo kala fog weeye, Muuse xuduuddii baan soo waxaynayaa oo habaynayaa, iyo Garaadjaamac dhulkaaga u tashu taagan yahay anigana dhulkayga iga baxay. arrintaas si xal loogu heli karaa? bismillaahi raxmaani raxiim. horta arrintaas waa laba arrimood oo mudduc isku ah ama contradiction isku samaynaya labada dhinac. anigu markay dhibaato meel ka dhacdo, eedda oo dhan waxay fuulaysaa cidda mas-uuliyadda dalka gacanta ku haysa. Soomaaliland mas-uuliyiintooda eedda dagaalka iyagaa iska leh, taas waa wax clear. sababtu waxa weeye, magaalada aada maamulaysa 15 sano ee dadka lagu leynayay, haddii aad maamuli karaynin inaad dadkii dhulka deegaanka lahaa inaad faraha uga qaado ood u dayso inay iyagu maamushaan, ama inaad si saxa oo daacada u maamusho oo aad qofka hargeysa lagu dilo waa lasoo qabtaa islamarkiiba maxkamad baa la geeya, qofka laascaanood lagu dilo lama soo qabto lamana helo, macquul ma noqonayso. waxaa la rabaa markaa in fikirka saxda ah waxa weeye, magaaladan dad baa lagu laayay fara badan. markii dadka lagu laayay, dowladdu haddayna iyadu mas-uul ka ahayn dadka la laynayo, at least waxaa la rabay si nabadgelye ah dadkii mudaharaaday in loo qaabilo. laakiin nin mas-uul ah oo sare oo xisbiga mucaarad kasoo jeeda oo magaalada magac dheer ku leh oo abwaanna ahaa ayaa magaalada lagu dhex dilay. dadkii mudaharaaday si peaceful bay mudaharaadeen, qoryo ma isdanin, dhagax baa ugu badnaa waxay tuurayeen. maamulka magaalada ka jiray ee uu Muuse Biixi isagu mas-uul ka yahay ciidankii joogay, 20 qof oo kalay dileen. waxa weeye baseka problemka marka hore in la akhriyo weye. 20 qof markii la dilay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiiradii muhiimka ahaa oo dhan baa magaaladii yimi, ra-iisul baarlamaankii baa yimi, shir baa la qabtay. waxaa la yidhi hal garaadada ha loo fasaxo inay shiraan. okay, fair enough. wixii horoo dhan in la damiyo, accidentkii dhacay dadkii badnaa ee 20 qof ahaa ee dowladdu dishay in magtooda la bixiyo, in garaadada lala fadhiisto, la yidhaahdo waa tan mas-uuliyaddii waddanka, waa laydii ogolyahay inaad talisaan, waa la dejin karay. magaalo 100 oo kun oo qof ku nool yihiin oo 100 kun oo ardaya iskuul u dareeraan oo intaasoo 100 oo intaasoo kun oo qof ay wax la-aan suuqa maalinta daily life dala soo baxayeen, in just over suddenly madaafiicda goobta iyo anti-aircraft inta banaanka ciidanka loo saaray in anti-aircraft lala dhaco oo magaalada wixii madfac dowladdu haysato dhub soo garaado oo tanki lala dhaco, maaha micnaheedu taas xallin ma ahayne, waxay ahayd xaalad abuur ba ahayd lagu baabiirayo doorashada lagu hayd. intaad kasoo sheekayso intifaada ka bilaabatay, hadda maxaa xal ah ilaan moogtahay shalay aan ka bilownay
ومقدس حدود حل كسي لو غارو marka hore waa in realistic laga noqdaa problem ka meesha ka jira waxaad moodaa wali xukuumadda hargeysa ka jirta muuse bihi madaxweynaha ka yahay wali inayna realistic ka ahayn fundamental problem ka jira laas aanood iyo gobolka sool meeshan waxaa ku nool qabiilo aan habi ku ahayn devolutionka iyo kala go-a soomaaliya maadaama ay ku nool yihiin dadkaas waxa la rabaa marka xal la raadinayo waa in laystusaa problemska meesha yaalla dagaal baa dhacay dad baa meesha ku dhintay intaasoo kunoo qof baa dhaawacmay mabti iyo kala go-a mabdac kasoo horjeedaa meeshii lakaga dhawaaqay oo midnimada soomaaliya ah maamul goboleed oo calaamad calan gooniya wata ayaa la sameeyey waxa weeye dadkan deegaanka ah democracy rights koodii oo diinta islaamkuna u ogoshahay caalamka sharciyada ka jirana u ogol yihiin ayaa waxay isku dayeen inay xuquuqdoodii ku raadsadaan anugu shaksi ahaanteyda nidaamka beelaha ee devolutionka waa kasoo horjeedaa waxaan aaminsanahay nidaam soomaaliya oo dhan ay maaragtay federaal inagoo samaysanayna confederaalo la samaynayo oo awoodda si feera loo qaybsanayo oo nidaamka qabiilka aan ahayn ee nidaam one man one vote lagu soo baxayo baan qabaa marka nidaamkan anoo diidan kala gogo-a lasii kala gogo-ayo haddana deader ninkii aad shalayto soomaaliya aad lahayd aniga dulmi baa igu socdo waa ka goostay oo sodon sano kahor dowlad baa ku dhawaaqay ee adiguna habiyadin in lagaa go-i karo oo ay iman karto dad aan rabin devolutionka iyo kala go-a soomaaliya dad aan rabin inuu iman karo waa inaa marka waxyaabaha leeyahay realistic in loo approach gareeye ka mid tahay dowladda hargeysa ka jirta waa inay la fadhiisataa dadka aan ogolayn in soomaaliya kala go-do maaha keliya taas waxaa kaloo laga rabaa inay la fadhiistaan mucaaradkooda gudaha oo ay u bixiyeen cadowga gudaha iyo cadowga dibadda this is not a joke man this waxyaabaha ay u baahan tahay in ay hargeysa runta isugu sheegay ka mid tahay waxa weye maanta haddii one man one vote loo codeeyo ama cod loo qaado midnimada iyo kala go-a anigu waxaan aaminsanahay dadka midnimada raba inay ka badan yihiin dadka kala go-a raba somaliland oo dhan haddii cod laga qaado sool keliya maa hargeysa haddii cod laga qaado anigu waxaan aaminsanahay in lagu daalay nidaamkan aan shaqaynaynin ee dadka godka madow lagu xirtay ee inta kooban ay waxay doonaan samaynayaan habilow adoo raalli ah habilow adoo raalli ah laas aanoodaan joognaa xaaladdu maya iyo haabay taagan tahay muddooyinkan soo socda haddii aan xal la helin ama qalbiga wanaagsan uusu soo noqon ama go-aan kale oo geesinimaha aan la qaadan dhiig iyo dhaawac iyo geeri lama huri doono sida muuqata marka sidee loo baajin karaa adoo soo koobaya fadlan topican aan ku koobnaano adoo soo koobaya sidee loo baajin karaa baad isleeda anigu waxaan qabaa nidaamka soomaaliya maanta ka jira anigu waxaan qabaa waa winner takes all malaha aan isu taraasulno oo aan walaalow rag walaal wuxuu ku dhaamo ma jirto nidaamka markaa hadda meesha ka jira labada dhinacba ee ah waxay iska dhicin iyo maye xuduud baan soo xidhaya iyo maye anigu taydaan anaa isu talinaya ii talin maysid waxaa meesha ka muuqda in awood saddexaad loo baahan yahay oo cadaadis qaata labada dhinacba inay problemku joogsado waxa ugu horeeya ee muhiimka ahna waxa weeye dhiigga dadka bani aadamka magaalada laas caanood xabadda ka socota mas-uuliyaddeeda waxaa iskale xukuumadda somaliland oo jooji karta dhinaca beelaha deegaanka sool degan so far aniga waxaan aaminsanahay sida keliya ay ku qanci karaan waxa weeye in ciidanka laga dulqaado ciidankaas haddaa laga dulqaadinna inuu dagaalku wiilal yaryar oo labaatan jiraha meesha isugu yimo oo anti aircraft iyo haysta madaaficdii goobta haysta marka xabad lagu soo rido madfac bay ridayaan and that will destroy the nation anigu waxaan aaminsanahay dagaalka ka socda laas caanood xalkeeda wuxuu saaran yahay oo gacanta ugu jiraa xukuumadda hargeysa ka joogta inay hubka magaalada ka dulqaado dadka deegaankaana
ay xuquuqdooda siyaasadeed ogolaato oo aan dagaal waxba laguma xallin kare in la joojiyo. Taas anigu waa number one. Number two, kama imanayso Muuse sida iga muuqata taas. Marka waa inuu jiraa international community-ga ama dowlad awood badan oo Muuse cadaadis ku saarta in uu ciidankiisa la soo baxo. Dowlado la aqoonsan yahay baa qasab laga ka dhigaa waxyaaba aan macquul ahayn. Waa la xallin karaa arrintan, laakiin waxa mushanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa international community-ga labaduba inay ka seexdeen dowladnimada inay adeegsadaan. Shirkii saddex gooska ka socday magaalada Addis Ababa maxaa kaaga baxay? Wax badan lagama hayo. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Addis Ababa ka socday dowladda Ethiopia ayaa horta interestka ugu weyn helaysay, maadaama meesha lagu kulmay iyada ahayd. Problems fara badan baa Abiy Axmed ku furaa, maadaama problems fara badan uu ku furaayeen culayska gudaha uu ka degay markuu shirkaasi dhacay. Wax wada qabsiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa lagu qaban karay magaalada Muqdisho ama magaalada Rome, laakiin maadaama Addis Ababa lagu qabtay shirka, waxay muujinaysaa interest oo dowladda Ethiopia ana inuu jiray shirkan inuu dhaco si ay cadaadis gudaha isaga dejiyaan. Marka siyaabo fara badan baa loo fasiri karaa, laakiin anigu fikrad ahaan waa taageeray shirkaas. Dowladda Ethiopia interest baa ugu jirtay, dowladda Soomaaliya interest baa ugu jirtay, dowladda waxaan idin leenahay.